subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Waxay ahayd hal habeen sidoo kale sharaab baa ka dhariganay macnaha qamro. Haddaba ugu dambeyntii aan soo baxnay baskii u horeeyana uu naga dhaqaaqay orod baryaan xaaladdu waa xumaatay, lacag la'aan baa jirtay. Saaxiibkii mid ka mid a wuxuu yidhi hoteelkaa seexanayna caawa. Ugu dambeyn hoteelkii aan kiraysanay waa seexanay, hurdaana qabatabo. Haddaba gabadhii dhexda jiifta ay kicisay waxay tirana heedhaka anigana waa fahmi waaye, na hurdo ahayse maxaa iga rabtaa? Waxaa la yidhaahdaa bilan anigana naciimo. Naciimo na keen, haddii kale waan kaa tegaaya, anaa kuu sheegaya sababta. Hadhowe wariyaha cabdi kac, cabdigaana uu kici waayo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Gabadhii aad go'aansaday marka inaan soo raaco sababtoo ah shaki i gelisana heedha na keen bal. Waana waa shay bilan ay hurdadii aan naga qastay. Okay, na keen bal subumaakada aadeyna. Kadib taleefankayga soo dhacay. Halo, waa wareekan soo muujiifin warheedha cabdisaatahay? Nayaa idin yiri iga soo orda, maxaa hoteelka iga dhaqaaqdeen? Anigana yab raali howni oo waxaad doonanay, saaxiibtay bilanna waxay tiri. Nahedha ay dhegayso, xale waa soo kacay furinjeelkaa rabay macnaha talaagada inaa cunto kala soo baxo. Waxaana dareemay qof oo ka soo baxay derbiga, waxayna ahayd gabar oo wejigeeda dhan dhiig ku daadsanyay. Waxay i tiri, nahay dhammaan dhoocaddii oon ku cunayaa xaggee geli doontaa? Anigana shakiya qaaday, wadnaha zaid ii shaqeeyay. Haddaba indhahayga markaan ka qaaday gabadhii way baaba'day. Subaxii dambe saaxiibkii aa la kulmay, waa isla hadalnay, warheedha waan ku jeclanay waana ku xiisay xaafadduu i geeyey. Maalintii dambe 8 saac waxaan ku soo noqonay hoteelkii. Ha, war cabdi oo isdeji bal wax walba way hagaagayaane. Waxaaba aragnaba booliis meesha daadsan, shakiya qaadnay. Ninkii maamulaha ahaayaa aragnay, waa la hadalnay. Halow, warnio maamula, seeta xaaladaada ka war. Warnio aada oo hanaaqsannahay, sababtoo ah hoteelkaada aada u dhib badan yahay. Maxaa samaynaa hadda? Marka ma ka guurnaa mise waa xalinaysaa? Maya maya, waa xalin. Wuxuu igu yiri qolka 230 xal gabara lagu dilay. Oo arrintaas goormay dhacday? Haddaba qolku ka sheekeenaya wuxuu ahaa qolka naga koreeyo. Sidoo kale gabadhan waxay isku dishay jacaylkeeda horaa qiyaanay, anigana wixii noo imaanayay raxaanteedii ahayd. Aniga sheekadaa markaa maqlay aadaa u naxay, waana soo orday gabadhaas caawimaad may u baahneyd mise inayna dishay rabtay. Saacaddu markii ku beegneyd 12:00 barkii imaaday meela u baahnaa, waxayna ahayd xaafad yaroo qadiimi ah. Anigana waa shakiyey sababtoo ah meesha wada buuri ahaayeen, gurigaana cabsiyuba igu dilow. Magacaygan waxaa la yidhaahdaa Farxiyo. Ugu dambeen gurigaana soo galay, waa layga kireeyey, qolaa layga siiyey. Kala argahde, anigana waxaa islaa meeshaan ku dalxiiso, alaabtayda soo qaatay. Waa waray war guriga caadi ma ahana uu isfuraaya. Ninkoo maamulaa soo baxay wuxuu yiri, seeta walaal, xaalad ka war. Aniga waxaa la yidhaahdaa Cabdishakuur, aniga ah maamulaha meesha. Haddaba Farxiyo waxay istiray nin odaya sugayay, muxuu ahaa ninkan jeegada xeeran oo qurxoon? Aniga caadi ma utiid ba, na keen bal gudaha isoo tus. Okay saaxib, aniga kaa warhayna ay soo bax. Haddaba gudaha markaa soo galnay, guriga waxaa lagu xardhay alaab khatara fardaha dhihin. Maasha allah, meeshii reseptionka imaanay ninkii wuxuu yiri, soo dhowow walaal, seeta xaaladaada? Meeshaan wax walbaa ka helaysaa, furaha qolkaadana waa ku siinaynaa. Halki habeenna waxaa lagu seexdaa $5,000. Raa gabadha ha u taana taaneenna siinayo furaheed. Waxaana la isiiyey qolka 104. Furahaas adigaa leh, soo bax bal jaranjarada koreynaay. War gabadha boorsada. Meeshaanna aad bay u qurxooneyd, anigana shakiyaa qaaday sababtoo ah
hotel kasaan u weyn muxuu ahaa jaranjaradiisa cabaar loo soconaa. Ugu dambeyn waxaan ku yiri wareedda ma u gaarayna miya meesha, ma waa u soo dhownahay qolkaada ku yaala meesha u dambeeya. Waa la ii furay qolkii, kii shaqaale ahaa boorsadeedu meesha ii dhigay. Waaw, warniyo qolkiina waa cajiibe, isinka daaqadda xataa waxaa laga arkaa buuraha gadaale. Markaasaa waxay tiri Farxiyo, warniyo meeshan waa u jeclaadabo oo ku soo dhowow, cashadana waxay diyaar noqonaysaa 2 saacee bar oo kuusoo sheegaynaa, waqtigaada qaado, qolkaana soo xiro. Qolkii xirtay, ha anigan waa seexda cabaarko, waayo waa soo daala moogtahay. Ha abaare 2 saac iyo 15 daqiiqo markii maraysa saacaddu, ayaa ninkii shaqaalaha waxa igu yiri cashadu waa diyaari, hoos u soo dhaadhac. Hoosaa imaaday, waxaaba arkabo 3 qof inay meesha fadhiyaan: Cabdishakuurkii, ninkii reception-ka fadhiyey, iyo kii maamulaha ahaa oo shaqaalaha ahaa. Aniga yaab, waxaa isiri maxaa waaye talow dadkan yar, reedha hoteelkiina maxaa waaye, dad maulahanba miya, maya hoteelka hadda dhisnay, adigaana ugu horeysa qofka meeshan imaada. Rina waxaa tiin mala hoteelka san u weyn dad la'aanta ah muxuu ahaa? 2 bisaacasheena Cabdishakuurka waxa ma u cunaayo? Aniga shaki igala, waxaa isdhahay ninka Cabdishakuur dhibkiisa u badan, waa macsalaaminiyo, waa sii seexanaa qeyra idin. Habeenkaas waxaa da'ay baraf zaida, anigana daaqadda taagna hurda iga imaan weyday shumaca wata, hush shumacaygana waxaa iga damiyey dabeesha. Aniga naxdin gadaala waxaa ka maqlay gabar dhaysanahay dhammaan docadii, Farxiyo waa ku cunaya, xaggee geli doontaa? Bismillaahi raxmaan raxiim. Gabadhaana waxaabaay baashaasi qarqaracaysa, dhar wasaqii xirneed, timiheedana 20 bir camal maysan dhaqin, korkeeda dhanna wada dhiig. Aniga yaab. Oo walaal, raali noqo, waana ku salaamisee tahay. Meeshan waxaa u imaaday inaan daaqada iska dadaawado, ee xumaannahay fahme. Gabariya yar waa isku ciyaareysaa, horta kuwa hoteelka maxay ku yiraahdeen? In qofna ma joogo ada u horreysid, beenay kuu sheegeen. Waxaa jira wiil kaa horreeyey, wiilkaasna isla habeenkiiba wuu dhintay, adigana way kuu dhammaatay. Wah, oo makaa dhaba? Anigana aada u naxay. Nahayda oo isku ciyaartay, meelaa galleed sii qodo, ciray dhul. Oo ku baryaa igaraal noqo, qolkayga ku laabanaya. Anigana daaqadda ka dhici gaaray. Ha, bismillaahi raxmaan raxiim. Naagtaana waxaa arkay gadaal isku gadisa qoorteeda, qaac ay kala leexisa. Waa ware wax ma ariba, bismillah. Anigana waa suuxay, gabadhaana way qoslaysay. Ugu dambeyn subax dambe waxaa imaaday Cabdishakuurkii jeegada xeernaa, ninkaana maxaa nacay. Albaabkii gabadhu furay, wuxuuba arkaba gabadhii oo indhaheedu guduud noqdo meesha taal, gabadhaana naxdinay la dhimatay. Ha, waxaana la socday kii meesha ka ahaa shaqaalaha, gabadhii nadiifinaysa dhulka, iyo kii reception-ka fadhiyey. Ha, gabadhaana way oys, la gabadhaana ma dhibkaana ku dhacay? Ha, wariyada waxaa idin sheegayaa gabadhaan inaad ku aastaan gadaal guriga, ma fahmisaan? Sida ninkii horeo dhinta camal, Cabdishakuurkan dilaayuuba ahaabo. Wariyada meeshan ganacsiga u joognaa, qofkii hoteelkan soo dega oo ku dhinta ma caawineyna anaka, ee gabadha xataa hayi aasinay buurtaas ka tuura, ma fahmaysiin? Middeeda kalena waxaa idin sheegaa qololkan dhan inaa xirtaan, qofnana ha ka kireenina. Sanadka cusubna dadaa soo degaay, naf jecel hayaa mahar gasho. Gabadhaanna way heesaysay, baraf zaa'idaana da'aayay. Haddaba qofkii hoteelkan rabo ciwaankiisa waa siinaynaa, ma jeceshiin daawadayaal? Asxaabii layga noo saara, waana ku mahadsan. Okay.
God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down.